مرايها وكالة بيها اي مقالة بربرا كيد عبدالله حندولي او وريسي قارسيني استار تي في وحا او كحوك ورمي حالة وكالة بيها اي مقالة بربرا اي مددي او تشوغي وحي او قبصومي دين آدو فرابطان يو لعقل آن تاقن مركا ايان هلقا كان كلو وريقي مركا وحاوغو وريسي هاي اد مركا او لوريك اد لوريك تو آدو باحانيسا وحاويان ان آد دقاجسو oo aad in muxuu aha isheeg iyadoo in dhan walba ay deynta ka taagan tahay xagga banka iyo xagga macmiisha labadaba lacagta aan la wareegay deynta ay waxay gaarisay ilaa 172 kun oo dollar lacag gaarisa ayaan la wareegay waxaan la wareegay bisha 15 oo aan mushaharkii shaqaalaha aan maanta la bixin bishii ka horeysay ee in abril ay taagan tahay tii kalena ay 15 tahay wax lacag oo banka ugu jiraana aan jirin xaqiiqda meesha aan kula wareegay sidaas ayay ahayd ku talagalkayga uu noqday sidii ay meeshuna u socon lahayd diintana aan u bixin lahaa shaqaalaha iyo dadka shaqeynayaana ay mushaharkoodu u heli lahaayeen arintaasi waxay u baahatay iswaafajin waan iswaafajiyay ilaahay nimcadii diin waxaan mushaharkii shaqaalaha joogta ayaan ka dhignay bisha koowdeeda ama bisha kale marka ay dhamaato bisha markay dhamaato bisha koowdeeda ilaa muddadii aan imika 6 bilood aan xilka hayay waxay shaqaal u qaadanayeen bisha koowdeeda ilaa bisha labadeeda oo si caadi ah ay u qaadanayeen waxa kale oo aan deyntii marka taalay aan oran kara maanta waxaan bixiyay ilaa 60% ilaa 70% meelaha lacag ku dhow aan haddana waxaan ku tala galay in aanu systemkan wax ka bedelo waxaan keenay program muxuu aha isheeg kii hore ka duwan oo aanu ku talagashanahay in qaybta financialka gebigiisaba uu koobo hadday tahay biilinka iyo hadday tahay kharash iyo dakhliga labadaba uu koobo waxaanu ku talagashanahay inaanu ku talagalay in aanu bedelo bugaagta had iyo jeer wax lagu record gareeyo ee guryaha lagu record gareeyo inaanu bedelo computer oo dadku ay si sahlan magaraasa wuxuu dhaatadoodu ay u heli karaan qofku si sahlan dhaatadiisa sanad ilaa ka sanad iminka noo maqan oo aanu hadda insha allahu tacaala bisha tan gudaheeda aanu rajaynayna inaanu helo ama ay soo raran oo magaalada inay soo gaaraan dekedda rajaynayna laba mashiin oo waaweyn oo midkiiba qaaday 300 oo KFA oo aan ugu talagayna aanu qorsheysan qaybo badan oo magaalada ku soo kordhay oo ah biyo ballaarin iyana waxa aanu sameynay sirfigii baanu ka qaadnay halka ugu dhow inaanu ka qaadno waxaa jira masruuc SDF la yiraahdo muddo dheer ba wakaaladda biyaha ee Berbera soo dul jiitamayay mashruuca waqti lacag badan baa ugu jirta wakaaladda biyaha ee Berbera iyo horumar badan inay ka gaariso mashruucaasi halkuu ku dambeeyay waa runtaada oo mashruucaasi waa mashruuc jira ayuu ahaa waa mashruuc rajo weyn laga qabay buu ahaa waxa ay mashruucaasi waa waxyaabaha ay wasaaraddu caqabada ku noqotay waqtigii maamulkii wasiirkii hore iyo maamulkiisii iyo dadkii markaa hoggaaminayay ay caqabada ku noqdeen ee ka fuli waayey ayay ahayd waxaan rajaynaynaa iminka inuu fulo mashruucaasi oo in badan raagay oo runtii waqti dhac fara badan ku yimi waxaan rajaynaynaa in ay wasaaraduna iminka iska xil saarto ay tahay u fulo hadda ayaan rajada qabnaa laakiinse run ahaantii markii hore ee wasiirkii hore joogay waxay ahayd rajo aanu ka quusanay oo aanu meel dhignay bay ahayd rajadaasi imaarayaha wakaaladda biyaha Berbera aad ahayd ku xigeen baa mar lagula soo magacaabay oo wasiir baa soo wada magacaabay caqabadda wasaaraddaadu soo kala dhex gashay sidaad adigu baad ka dhawaajisay caqabadii nooca ahayd tirada laba jeer oo kale lagugu soo dul magacaabay maareeyayaal intiiba ganafkaadkeeda ahaan ku dhufatay oo maamulka waxaa dalamkaad waxay hoos tagtaa maamulka dowladda hoose iminka wasaaraddii wasiir cusub baa loo magacaabay maamul ahaan ma waxaad aaminsantahay ilaa iminka inaad degmada hoos tagto mise waxaad aaminsantahay inaad wasiirka cusub hoos tagayso horta nimyahow sharci baa jira waddanka ka jira sharciga waddanka ka jira hal ayaa ogolaanaya laba sharci weeyaan saddex sharci baa dastuurka qaranka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka biyaha saddexduba waxay ogolaanayaan oo ay fasaxayaan in ay biyuhu hoos tagayaan localka biyaha wasaaraduna ay leedahay biyo soo saarka qaybta biyo soo saarka oo halka biyo soo saarka iyadoo ay saaminayso ceesha laga qodayana ay samaynayso biyo qaybinta gobolka ama degmadaasna in ay hoos tagaan degmada arrinkaas waa arrin sharci ah waa arrin jira sharcigu halku ogolaada baana saxa halkii aanu ogolayn sharcigu waxba ka laga tago sidaad u kala qaybinayso maamul ahaan maareeyaha wakaaladda magacaabaya